بيحنكو تحيي ولاتي
xaqnimo waa xuduudihii ugu xusnaa ee curi calankeenna wacan iyo cilmiba loo cuskado casrigiyo cusaybkana yaqaa ayay cali sabiixaan ku tahay madcisiya caadooyinko dhaqan iyo cilmiba loo cuskado casrigiyo cusaybkana yaqaa ayay cali sabiixaan ku tahay abaadhiyada lahaa dacdigiyo cunaabiga xidna ilka dabar casaana aa lahaa camar sabi xishoodka uu lahaa ayay cali sabi midcaan ku tahay ayay cali sabiix ee dacaan ku tahay